xaafadda la yiraahdo Aytiro ayaan joognaa hadda waxaan joognaa masaajidka Mukhtaar oo aan hadda kala soo hadlayno waa u jeedaan waxaa buux dhaafiyay masaajidkii biyo waxaa waxyeeleeyay fatahaadkii u sameeyay webiga Shabeelle ee degmada Afgoy ku soo fatahay annagoo ka kooban macallimiin iyo maamulka madrasada waxaan halkan u joognaa inaan walaalaheen la qaybsano dhibaatada annagoo ku talagalnay gurmad kaarikooyin cara ah iyo loorad waan ugu talagalnay inaan maaragtay kala qayb qaadano fatahaadaha iyo sidii looga hortagi lahaa waxyeeladiisa masaajidkii dhammaa ee lagu magacaabo masaajid Mukhtaar oo aad u jeedaan in biyo fara badan ay soo buuxaafiyeen halkaas waa meeshii kabitaanka ahaa ee lagu qaadanayay iyo mashquulihii sidoo kale masaajidka ayaa jidada loo laabay oo la xiray oo ciyaalka ayaa ku dawaalan mushkiladeedu ay leedahay meelo kala badan ayaa noo qorshaysan inaan tegno si aan ugu qayb qaadano ka madrasa ahaan wixii walaalaheen aan kala gudno ama kala qayb qaadano walaalaha kale oo muslimiinta ee la daawanaya waxaan u baahaynaa inay kala qayb qaataan dhibaatada webiga ka geystay degmada Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose musiibadan waa musiibo rabbaani ah oo ka timid xagga Alle waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu ka dulqaado ummadda muslimiinta ah dhibaatada iyo fatahaadaha webiga ee uu ka geystay degmada Afgoy ilaa iyo 25 qoys ayaa wararku sheegayaan inay ka barakaceen oo biyuhu ay ka barakaciyeen saameyntiina ay ka carareen sidoo kale waxaa jiro dhibaatooyin kale ee laga cabsi qabo oo ah in cudurro ay ka dhashaan oo ah cudurka shubanbiyoodka ama koleraha sidoo kalena dadka aan biyuhu gaarin waxaa gaadhay kaneecooyin oo iyaduna waxyeeladeedu ay leedahay marka walaalaha muslimiinta ah guud ahaan waxaan ka rajaynaynaa inay kala qayb qaataan walaalaha Soomaalida ah ee degmada Afgoy ee fatahaaduhu ay ku saameeyeen annaguna kan madrasada Salaama ahaan waxaan halkan u joognaa oo indhaheena ku arkaynaa biyaha ugu dhex jirnaa walaalahaas inaan la gudbano oo aan kala qayb qaadano fatahaada iyo dhibaatada uu geystay ayaa kala qayb qaadanaa Ilaahay yiraahdo insha Allah markii waa maalintii waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga qaado fatahaada webiga ku geystay insha Allah hadana waan rajaynayaa insha Allah Ilaahay yiraahdo marka waxaan sheegaynaa inay iskuulada iyo ardaydaba la kaalmeeyeen oo inay kaalmeeyeen biyahan oo baaxadda badan kow dadka oo ma ardahay miisoo gurmadeen ardayda qaasiyan dugsiga Salaama aan mahad eliyaane haddana walkaan kasii rajeeyo hayne assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim anigoo magacayga bilaabana Hadiisha Ismaan Axmed oo maanta xaafadda Aytiro oon ka sugno maanta 12 ato oo hadda walaalahayno oo khayrka badan iskoolka Salaama oo subaxdaan gurmad iyo ko horay gacan ka jeesadeen oo haddana gurmadkii gudashay ka dhex jiraan waxaadaan soo gaareen walaalahayna khayr badan inay Ilaahay siiyo haddana walaalahayna waxaan ka rabnaa gurmadkan sidii iyo aan bilaabeen inay tilaabadiyo aan wadaan boolnin ee qabsadee nin kale in dhoobiska fiirsadee haddii hoosha adan qabsane ninkin qawadaa ma jirto kelibka meesh isan aan wadaan adduunka ilaa caalamka ilaa meeshii oo aan damboyto inas kelibka inas isla gaaro السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا هرت ولا شيء حبيبي أي كهذا شوية هذا معنا عبادة هذا البرع عبادة معها
إن إلهي كعب سما أمد المسلمين تملك استيروك سيد سي شاب توايه أبغى يدك شيء باهي مع روريا أبغى يدك شيء باهي كستوكويت أبارين أباروين بيشوف هذا روتيا وحبيب بلد يبولو ما متأكد أبغى مجيلة كلاه وحاو هوسكو أنا أنت طول أتقوم أنا أبغى هوسكو أبغى طول ده أنكبير أو ما شاء الله إيوايا لكن إلا يراي صدق ما أها ما ننقبته هذا مصير إلى أكتس كويتو نك نيجي الحمد لله إنه بيكره بي أو ها إيوايا أو باحت بيه أو إلى أكتس كويوا هل كمر أو ما أنت تلتشين كإيميل كسرنا نقطة صدقات كذا تيجو مركني كهولو يتوه فيسبوك هنو بارو نقدر أبغى ولا غلط عاود الصوت عبها أو مايك ورا مركني كهولو يتوه الحمد لله دبعتنا وانتين كده حاجة ما تطبق إن شاء الله دك مالي قدام بوت تطوق حي مالي قدام بوت قولي قدام بوت أويك نقول بنفس دم تعالي سيدات ساعة قدام حافظة برسيد دول بله إيماني دول بله هجوري سياري هو اللي هرجلوا مال كست داوي وحول بإيماني أرنت هذا بيه حرنك ويناتي وحي روبت دك بني آدم بتبالسي بيع مكي شباب بيع ماشي روح عرفتين كوريجا أراجع أنت قولي هذا مساجدها جدت كأيقويا بيها إنه يوسم كرهايان على يرتاين قر على سيسيو ننكي فيديو وفير سدن مال الماشي زروجو وح على بحي إليك سوق عدنه ويلشان هبدا أو صوت درستن دقواي أرك أو حافظ عن على دواي ما أها دق ما تيجي ما فميتنا وح على بحي إليك سوق عدنه جيك سبسوا هجاجا السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله الصومالية ميل والجذور أنت إسلام أمتنا ومحمد بل يدي بتروك تلا ورمين. صومالي كل شيء من أنت الشهادة لا إله إلا الله عبشنا عن جدي وعلي. ميل والجذور إن يجعلني سيا. وني لبعض أنبهت فيني هايتي. خير الله سيو. walaalahayno ilmahayno aqoonyahanka iskoolaadka waa gorobka noo qabatay guulow gorobka noo qabaday gaasiyaalkana gorobka noo qabaday cayaalkayna iskooleyda wax baradoo haayaan macallimiintiyo wixii niisoo ururiyeen abalan iyo hoolka galnay ilaa hadda iyo hoolka hayne maamul daraatisniin kooy walwala ahayna kara laha siiyo laakiin wadankan dakhli ma ka yar degmada afkooy dakhli ma ka yar dhibaato aad anbaaxad weyn qabne intiga allah hortaanay kusoo gurmado uni baahi mani haajo uni qolna ma ka dhahno uni abaarna ma ka dhahno weligaano xaafadan ay tiro tii kaarna soo geliye maana tii oo laf angoodi maana tii laf laga qori maana haangi facebook isdhigeen maana haangi dad muhunguri aan seedeen maana baahi uni guntigeena hiradaane beenta xaaraan waaye لكن وحدة دبعت أنباحت فيه من هايته قريجي بيه ما كجران لا يسيمو لا يجر نقطة هذه صارت بلفص لا المهم سجال سأهبني ما بيه كده جران لسوكي دبعت تاسكين ولا عرجين مساجد ده دوغ من بيت الله ملك دو كذا وماله رجيم فوق صايم مساجد ولا ريالو مير والبسروق تام إلهي إند الشيء ربي إند الشيء ولا هنيسوسيو والله نيسو ديغو ويلشاي انا غربك نو غبتي غولو غربك كغبد غربشون الله قالو واخ انا لا بهيس نيسو ودان انت اسلام امد النبي محمد او اريغل كسو دمقتو ويلشاي هنين كسو ديب دك كو نيسو غرمدي واي مال اسكول نيشاني اسكول دي كسو روريو نيشاني او ارغني لغلي غربكين الله قالو الهي قوشي نيسو اليو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته